habeen wanaagsan dhamaantiin ba afrikada bari saacadu waa 8:00 fiidnimo oo go ah ku soo dhawaada barnaamijka daqiiqadaha wararka fiidnimada caawa xilliga afrikada bari ay tahay madaxweynaha hore ee mareykanka Donald Trump ayaa maxkamad hor iman doona waxa loo haystaa dacwad ku saabsan inuu lacag laaluusha ku aamusiyay gabar la sheegay inay wax dhaxmareen amniga magaalada New York oo maxkamadan ay ku taalo ayaa aad loo adkeeyay wajigii labaad ee dagaalka al-shabaab ayaa la qaadayaa sida dawladda federaalka ay sheegtay waxaan u fadhinaa maanta inaan idin la wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wajigiisa labaad oo ay hoggaaminayso dawladda federaalka Soomaaliya horjoogayaal shabaab ka tirsanaa oo isa soo dhiibay waxa ii dhaliyay inaan iska soo dhiibo haddana markaas waa isfahmi waynay waxaan isfahmi karno maahan dhibaatada ka jirta meesha iyo jaqadaas lagu duulo dhibaatada ka jirta wax weyn ah weliga ma maqashay magaalo idil oo dadka ku nool ay halkii oo kaliya ay leeyihiin bishan ramadaan qaabkee ayay tahay ragga inay dumarka uga caawiyaan sameynta sambuuska xubintii kaftankana waxaad ku maqli doontaan nin xaaskiisii weyneed lagu diray dabcan wacdigeenii diiniga bisha barakeysanna meesha kama maqna weheegaag aan ku bilaabay magaalada New York maxkamad ku taala ayaa waxaa hor imanaya madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo loo haysto dacwad ah inuu lacag ku musuqmaasuqay gabar atriisha ah oo isagu la sheegay inay galmo dhaxmartay ammaanka magaalada New York iyo agagaarka maxkamadani ayaa aad loo adkeeyay kumanaan boolis ah ayaa dariiqyada la tubay sidoo kale jidgooyooyin ayaa meelaha qaar laga sameeyey wariyaal fara badan shaqaalaha maxkamadda looyaro iyo dad kale oo danaynaya dhegaysiga maxkamaddan ayaa tuban bannaanka maxkamadda iyo agagaarka dhismooyinkaasi waxaa kaloo jira baa la yidhi dembiye la sheegay in lagu soo eedaynayo balse aanan la ogeyn waxa ay yihiin dacwaddan ayaa taariikh ahaan noqonaysa tii ugu horreysay oo maxkamad Mareykan ah la hor keeno madaxweyne dalkaasi soo maray adduunyada oo dhan ayaa isha ku haysa waxa ka dhacaya maxkamaddan ku taalla magaalada New York fiidnimadan caawa ah Trump sanadka soo socda 2024 waa musharax xisbiga Republicanka u tartamaya waa uu diiday inuu wax shaqo ah ku leeyahay dambiyadan lagu soo eedeeyay eedahan iyo dacwadahan loo haysto kama hor istaagi doonaan inuu u tartamo sanadka soo socda xilka madaxweynenimada dalkaasi Mareykanka inkastoo la leeyahay xisbiga Republicanka oo Trump uu ka tirsan yahay ayaa magac xuma ay ku tahay in eedahan noocan ah loo soo jeediyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump taariikh ahaan Trump waxaa lagu yaqaanaa nin muranka jecel hadalladiisu ay taagtaagan yihiin mar walbana khilaaf u joog ah balse wuxuu gudaha Mareykanka ku haystay dhowr milyan oo qof oo taabacsan dhaqankiisa noocaasi ah weheegaag daqiiqadii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabi doonto wajiga labaad ee dagaalka al-shabaab looga soo horjeedo wasiirka gaashaandhigga oo xafiiskiisa fadhiya ayaa maanta sheegay qorshaha dowladda federaalka waxa uu yahay waxaan u fadhinaa maanta inaan idin la wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wajigiisa labaad oo ay hoggaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya waxaana garab nagu siin doona wadamada deriska maadaama howlgallada socda ay ku bilowdeen kacdoonka shacabka dowladda federaalkana ay la garab istaagtay wixii awooddeeda ahaa iyadoo hoggaanka howlgallada si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa inoo bilaabanaya howlgalka xoreynta dalka wajigiisa labaad waxaana si hagar la'aana garab uga helnay dowladaha deriska ah iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin taageerida howlgalka inkastoo maalmahan wax dagaal ah aanan la soo warinin xabaddii shabaabka ku socotayna la hakiyey haddana waxaa jira horjoogayaal iyo mas-uuliyiin shabaab ka tirsanaa oo dowladdu ay sheegtay inay isa soo dhiibtay labadan horjooge ayaa ka mid ah oo sidan u warramay waxa ii dhaliyay inaan iska soo dhiibo haddana markaas waa isfahmi waynay waxaan isfahmi karno maahan dhibaatada ka jirta meesha iyo jaqadaas lagu duulo dhibaatada ka jirta wax weyn ah marka saas la aligeed waa sanfici wayna sidii aan macnaha ugu soo goostay aad degmada Ceelar dawladda isku soo dhiibay wallahi waxa ku dhaqmayaan wax lagu dhaqmi karo umada islaamka lagu dhaqmi karo maahan dhibaato badan ka jirta meesha waxa waaye oo loo dul qaada karin marka niyo waxyaabo badan ka jira marka waxa waaye waxaas ay wadaan nimankaas wax loo dul qaada kara ma ahayn umadana dhibaato ay ku hayaan
marka saasa isku fahmi wayna waxay macnaha wadaan iyo shaqaday wadaan wax aan fici wayay noqdeen sidaas darteed marka meeshaas kaga soo dhigo ana wax dagaal macnaha aan mucaskaran ka soo baxnaa mucaskaran markaan ka soo baxnaa wiil idan wax dagaal aan ka qayb galnaa la soo fasaxay waa laabtay marka labashada labaad oo ka soo macnaha ay soo fasaxeen labashada labaad markan ku laabtana waa isla markiiba waa nolosh macnaha ay ku sugan yihiin waan xamil way waan ka soo goostay la kulayn aan qabiyada oo degmooyinka degmada noo sheeg ninka uu geeyay in la raado Saciid Cali Gacmi waxa macnaha ninka raado wax oo ciidamo oo macnaha oo maamul oo la sameynayo degmada la iska rabaa inay saas camal meesha lagu geeyay dadigana degmadina lama soo celin waa naga sii qaaday waana hadda mucaskaran lagu mucaskaran tan subaxna waxana lagu gudbiyay gobolka sharada waxana lagu gudbiyay waagaag hubinteenii kaftanka oo xiiso gooni leh ayaa noo soo socota haatanna ku soo dhawaada sheeko cajiib ah oo weliba xiiso leh magaalo ku taala dalka Nepal dadka ku nool oo dhan halkii ayay leeyihiin oo waxaa la sheegayaa kelidii kale inay u iibsadeen saboolnimo ka jirta halkaas darteed waa sheeko cajiib ah yasiin barqadle ayaa soo koobaya tuulada Hoxi waxa ay ku taala buuraha Himalaya ee koonfurta Nepal waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah goobaha ugu saboolsan adduunka tuuladan ayaa loogu yeeraa tuulada kiliyaha taas oo sabab looga dhigay in dadka ku nool tuuladan ay leeyihiin hal kili oo kaliya kadib markii kiliyahooda ay ku iibsadeen wax ka yar $100 faqr iyo gaajo awgeed kuwa ka ganacsada xubnaha bini'aadanka ayaa ku qancin jiray dadka tuuladan ku nool in hadii ay iibsadaan hal kili ay dib ugu soo dhalan doonto kilidii laga bixiyay sida timaha bini'aadamka waxa ayna ahaayeen kuwa uga faa'iideysta dadkaas masaakiinta ah jahligooda baahidooda ka hor kadib markii ay ku qanciyaan dadkan masaakiinta ah in kiliyahooda ay iibsadaan waxay u qaadayaan dalka Hindiya ayagoo sii marinaya buuraha Himalaya si tahriib ana waxa lagu geynayaa magaalada Delhi halkaas oo qalin loogu sameyn doono si loo siiyo wax ka yar $100 loogana qaato xubnaha mid ka mid ah jirkooda kuwa ugu muhiimsanaa dad badan ayaa geeriyooday markii ay ku soo laabteen tuulada sabab la xiriira kilidii u hartay oo gabi ahaanba joojisay shaqada waxa ay isku dayeen inay la dagaalamaan faqriga balse waxa ay ku waayeen naftooda ayagoo qiimo yar siistay qayb ka mid ah jirkooda waliba xubnaha kubi ugu muhiimsanaa masaakiintan kiliyahooda looga iibsaday wax ka yar $100 oo kaliya ayaa suuqyada madow ee caalamka loo iibgeeyaa wax ka badan $100,000 dowladda Hindiya iyo Nepal ayaa isku dayay inay wax ka qabtaan shabakadahan ka ganacsada jirka bini'aadanka haddana taasi way ku filnaan waysay oo waa la joojin waayay dhacdadan la yaab kale khubaro ka tirsan hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa baaritaanno ay sameeyeen ku sheegeen in 5% xubnaha la kala iibsaday ee dunida ay yihiin kiliyaha taas oo ka dhigan in 20,000 oo kali lagu kala iibsaday adduunka sanadkii Maxamed Yasiin Waagaag wacdigeenii diiniga ahaa ee bisha barakeysan ka waramaya ayaa noo soo socda balse haatan kaftan laga sameeyay ragga haasaska badan aan daawano dacwada kula socda haye laba dacwada ramadaanka ee khayr baa laga shaqeeyay in adeer waa wax iga qowd weynaa haye ninkii Cusmaan soo garamees adii sare ayaa reerkiisa ku booqday isaga ha haye markaan booqday uu soo dhaweeyay sidii nin loo soo dhaweeynaayo uu soo dhaweeyay haye de xuliga wareystay reen reerahaygi haye de sirtaan iska qirteen ayuu igeeyay walaalkay sidaan aan u mooshay waa si qurux badan bay fahansi haye de fahansiyay haye de islaantii waa hadda ku dhumaneysay haye way maqash haye balaay ay qabsatay de haye waa taalka ay qabsatay dibadda isa haye inta ishaari ma keyd wariyay haye wuxuu igeeyay iska raac haye ma iga geedaa de ninkan reerkiisa ugu tagay inuu islaantii si kaad kan wayuu ninka siidaayo fadhiiso u yiraa mi baasha ma fowre baasha way isaga inta u tilay ha hal su'aal ma kuugu haye waxa weey ku waxa tiri subax mid baa u tagaa ha midna ma xad tartaa dhawrki midna habeenki midna habeen dibada ma xeerar aan jirin oo dhaqankeena lagu jiro diinteena lagu jiro oo awl hor u jirin baan adu iska samaysatay mid iska ma samaysay de haye di hagaayn hagaayn ka dibta heeso roto heeso roto odan sadex habeen gobol bursa waan aragnay ku afar bursa waan aragnay ee ki sadex habeen mid buu tagaa sadex habeen mid buu tagaa ee waxaan arkay ma bedelayso yara xaynimo ku jira marka xaynimo kuma jira feerkaaga an baadigu ba maan qura taa reerahaaga tagi kara ama sadex xisho kala gooliye tagi kara haye marka diinteenu noo waxay ku banaysa afar aniga noo waxaan qabaa sadex xabad baa way ka dhiman waxaan ku ha anigu iyo miyey bixay
داني ويالي اه مي وحيالها جيزك كوادك وي محان امك عالي وهكا محانكا قطعني وحاد كي قبل امك عالي قلت مدي نكا مكبخو لهي نكا غير كيسي نكا صوص هاري ميان مكو لهي هيركا اسلام تيب نايد باد يا بدك عروتي وكلك عيقوا عرفتي وح وين عروتي كذا تقول أنا ده مش هتبي ده صباح أنا هديت ما دم ما كا ما أنت عم بحاي من شو جاي من شو يستغل ميا استر استر سلطة سلطة ما بدك عروت هذا يستغل سو كي يقول رأي ده برا أكو بحسه قلت له تقوي ما تصير عاول له واحد قلت له تقول شقي هذول أول لها جوب وأنا عي كلا تايم أول لها إنه صدق على مسلطة تصب إنه رأي وح رأي كأي هيك يسألك نبض كلامي هيك يسألك نبض كلامي صابو فهمتها وانكو فهمي امكي هذا ما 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 حد له هو هاي خبي له يعني وانكو شيغي انيغو دول وان دي ما كان تاسي غو دحد اسلاتي سيدي كومي جوغين هي واي سعتو مي ويناداي غرانايسو و او تغتي هي waxay ka tag odigaagu labada dumar kale uu leeyay adiga ma hay هي walay gubay هي habeenmada reerku kuma hooyay هي duqul may hiday هي أقلك كوسون لغدة. هي. يدي وامي متي. هي. أكيد راهو. ها ها. أرجع أقول حولي يا غير كله. هي. ما جتوس بيجت. هي. أنا كتوس يا بنكاي. اللهم صل وسلم على. أنا كتوس يا غير كي إلى هذا. هي. غير كي. هي. إلى هذا. هي. وإيش علي وبنبو هكذا. هي. أنا غير كي أنا كوجينا كتوس. هي. وإلى هذا الشيء. هي. غير كي جوا كل نقطة. هي. دبيدي تنا. يلدي شيسكو دبريش يدا اوتال هي دعوه دبا هدي لي سو كاش كتو يكاد انت دبن جليين ها ها حق الله كبخي ها ها هدي لي غو سو دعوودو ها ها ارين سداس وي هي ها هذا كان قال هي فهم واكو بانسر اي ودي ان نكي اديغا وحاي غو دبيشينو هادلكي كعروبه هي أنو هيركي كبحي هي ولي إلى إمكانة جابا يشيل دوردونش حصل كورة هذا شيء مكعره يكعره ده وين الرجع تاني كاسي وكا على ذلك من اللي لقى دعوية وكا ولا موسى أرين ده من اللي لقى دعوية لقى من اللي لقى دعوية ما ولي كورة ما كعره فلقى أو مركوي رعدة رعدة بكا رعدة نتي دنتي سافو جتو هذي وأموسى لها وقرن لها مرة طاي ودوس قرن لها سجل قبلي ها اقلي مو عيارو النفسي مو عيارو ها يلا مو توصي وحا سميسين كعية ها سدا دنبا لو قسبتي وايا ما دام امي كره كحنا قسدا ادي كوره هذا ها وريلكي ما كدتي ها يسغا انه هو واجب سان قال ابا واجب ما والله بعد البابا هو هلا دعوي مو صو ما صار له سدا ابو سوتس سان افكار ما يارو دخلوا له هاي ما هدي ويدك ها ويدك هاتنا كسوة دوادا وعدي عن قطرة قلني بشم بركيسان اي رمضان إن لا الصحور تو وحسك عادي يددكم موداي لكن نبي صلوات الله وسلامه عليه في صحيح مسلم مهما دائي الصحور تو بوسك اي كتشوكتو سنة نبي صلوات الله وسلامه عليه سبو عضيني ايوحو لفصل ما بين صيامنا وصيام اهل الكتاب أكلة السحر صون كيغ إيه صون كأهل كتابك وحاك لصارة سحور تعوني تانكيد نبي قوحولي صلوات الله وسلامه عليه إذا أراد أحدكم أن يصوم بإذنك إذن كم إذن هدودون إنو صوم فليتسحر بشيء وحون هكو سحورت فهذا ابن حبان ورني وحليه ولو بجرعة من ماء وحكى له دوايو عن توجو يكببية هكو صحورت وان ديرك سنة هي ماها واهردا ماها عاو هردا ان شعلها هي ماها وحكى له دوايو النبي وقارسية كببية هكبضو محاك له كجرة وحكى له كجرة خداد وقت جاسوك عدوات صحورته إن إلهي سبحانه وتعالى أوك أبمانه ملائكتنا أي كود عيسو إن الله وملائكته يصلون على المتصحرين
الله إيه ملائكتي سوحي كصليا كوا سحورنايا أي كصليا هذا إنه مركز حصوص إنه حديث ك أينه دب أغنو قنو معناه هو حمبارسي هنا أينه فيرنو ملائكتي الله سبحانه وتعالى باكود عيني سيد دعاء إذا هكا قدين شيء قال بعد وحوي إلهي باكو أمانية صلي قال له وأماني الله كو أماني أو ملائكة دحدة كو دح أماني صلى الله بشي وآدو قيمة بدن ما مقعا هدي ملائكة دحدة لغشي إلهي كو أبورتي إيمانك كوهي بي قلبي قاق إيمانك قليينا أو كو مقعا دبو إسلام كان ملائكة أي كو دعيسو إلهي دمداف أي كو ويديسو وحادي آدو قيمة بدن وحن نبي قال له صلوات الله والسلام عليه تسحروا فإن في السحور بركة سحورتا بركة كوشرتي برنامج كني دقيقة ضها وركة يا أنت سكوئك عبد فتاح عبد الله با صوصاري محمد الفيس با فرسميي رمان بهذه دقيقة ضها وركة وحن إذن لين هاي نبت قليو